ايوه كابيد نت ماشي الرواية والله كابيد ادير ساعه اي بس والله اسك عادي لكن ما برك غار درو باور كلا كوسي درسا مارته ان جسم رايا كلا اري واتا ان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ضمان اصحابتا een waxaan leeyahay galab wanaagsan wa wiilkiina Cabdimajid iyo channelkiisi Cabdimajid kina een galabta waa arkaydin jawiga jawiida kale waa ka duwan yahay een horta goor ay waxaan idin karaali galaa hadii codkayga uu yar yahay waa idin karaali galaa een tii kale galab jawiga waa ka duwan yahay jawiida hore banaanka u soo yara baxay studio maamulka soo dhex qeeli jiray waxa soo baxay een maanta waxaan i hayaa marka maanta waxaan i hayaa een vlog aan idin hayaa vlog aan soo duubi rabaa idin kama hor dhacayo meesha aan ka duubayo een ayaantaan sidoo kale idima een maysanis arag oo macnaha wax video ma soo duubin mashquul yahay awgeed een imtixaanka finaalka jaamacadda ii socday een alxamdulillah waa dhamaaday een isla hadda marka waxaan waaye hawaay video duubidan bilaabay maanta marka waxaan jecelaystay inta guriga iska dhex jiifi lahaay waa idin soo kacay een video inaan idin soo ninkaasna waa saaxiibkii asagara een marka asxaabay galabta isla socod wanaagsan waxaan jeclahay haddii micnaha waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan vlogan haddii aad ka heshid saaxiib like video ka saar een sidoo kale channel-kan subscribe saar een marka waxaan idin leeyahay intii aan ka tageyno meeshaan u socono isla socod wanaagsan oo xiiso leh hadda waxa waaye haddaan tilaabo qaadnay waxa waaye ugu yaraan waxaas leeyahay saaca meeqa daqad lagu gaari karaa meeqaan gaari karnaa meesha arnaad ya sandaq mataa sandaq waa ka yartaa umaleynaa laadan daqamal baa after 20 minutes waxa waaye meesha aan rab meesha aan idin wadaa intiin inta ka horeydaas la soconno hadda soo qabayna mar saac een asxaabi hadda soo galnay een intii horta ka hor aan wax idin duuduubin meesha horta waxa cabaaran jawi yariis aan ku qadarnaa anay asxaabta sawirana waa iska galgalarnaa een sidoo kale anigana een sidoo kale idinkana vloggan idin soo duubaa een saa ugu raaxaysataan een marka had madama soo galnay waxa waaye casirkaan nahaayo casirkaan soo tukaniina tiradaada waxa waaye aan howlgeli doonaa insha allah een waa isla socod wanaagsan marka qum
ويلا سعر طيب ويلا سعر طيب عاكو جرا جو ما لي تو تاخن كبار داي مسكين او ديرت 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 سلام كسو عدي كان دارسين كان ادن شي ده دار سلام عاكو سعد داي مسكين ده انا سلام داي مسكين كسو عدي كيف سفرنا؟ إيدي مفرحسي يا مانتا أنا واحد شيء الله ده إيدي من الله شيء دعس مسكين كم أغاني ده يا إيدي يا صاحب صور ما صاحب واحد دول كجنا صور ولا قوي نادنيه فيديو ده نضو بيدا وها تده أفكر صلاة أغياري وحواي هذا أكو بحرتي een waana kan hadda dhaqaaq rabna waxa way waa in yaa dibille wali way een wax kala noo imaado arkweysanahay isla socod waraaks marka adulyo halka soo anaa marka ya halka soo anaa horta aan soo wareegno hal mar noos adulyo hal mar soo wareeginaano hal mar soo wareeginaano ya maasha ku sheedo tiraa dusku bishinka هاي نوت دوليو ميدا اكو سو دعدنا ماشي هذا أنا في دي واحد فيديو اللي هو مدوبي كنا سامنه مركو كوي الراعة نقص هنقول صو قبنا كدي من هذا واحد لقبنا لكن سامش واقع يعني ممكن تبيع آه واقع يعني ونعرف مية أغياري هذا فلوق قصيف عن أشي جود قلرنا تيجي كلا نواك أنا يركي ما تنا سويني أحمد هيا أحمد معكوا صو ده سام ni wax saas lagu soo daayay oo dooyin meesha ay albaabka ay ismay muwane laakiin adoo baad shido tacbo soo xalliyo adoo hadda wax soo galayse maalmaha cid bisay mooday in shalo door lagu galo waxaani wax iska soo taagan tahay adiga ni hor midan ugu duwan tahay labadeena ay tahay adigoo qamis la fadhan oo baasnay ninka maan diyaar waay aasan oo siig shimaada ani im gilni beerta ay gishni een maxal aha galabta joog waxa galeeda horta adduun waan la joogaa adduun waan la joogaa waa kana abdulla caymiska oo kini sawiraha waxa ku dhubay aan wax badan soo qaato wa salaamay ninkaas kamerada cunay la yaa iskaraf ninkaas horta kamerada caawaa baahnaa kamer waa noo macnaa waa diidan yahay kamerada dhan sanad kamer la hormaada marka halkaas mar lagu xaday noqonaysaa galabta aniga aqyaartaan waxa way jiw isku wada qaadan rabno maadaama imtixaan noo soo dhamaaday maalin farxadeed la joogay ah maanta sanadkii jaamacadda semester ka fara soo dhamaaday ilaa taas kuma san corona virus ilaa naga qafto alxamdulillaah marka waxa way hadda waxaan galrnaa een fasax aan u bilaabanayo oo laba bil ah abaf ah een tii kale een aqyaaray dhamaan horta waxaan u hambalyeynaynaa een Soomaaliya ama dalkeena hooyo een maalinta xurriyadda 26-ka een June soo kale asbuucan waa asbuuci macnaa asbuuca xurriyadda toobaadka xurriyadda la yiraahdo toobaadka xurriyadda een dhamaan een waxaan leeyahay dhamaan een dadka Soomaaliyeed hambalyo een galabtana halkaan nooga shidan tahay een jawi degan aan ka qaadanaynaa wax walba waxa waay waa hadda waxa waay xogaa waxa loo yiraahdo dhaw yahay kuud ma saaci barnaamij loo yiraahdo dhaw yahay sida kale vlog inaan gabagabey ku yahay vlog gabagabey amal waaye een sawiraha iska galgalarna sawiradana waa nala soconaydiin xoogaa sawirada qaar xitaa meelaha inaan soo saaraa suurtagala een aqyaari marka waa kaasaa ayay maxaa ku soo gabagabeyleed axmed maxaa dhihi leed waalayna horta ummadda soomaaliyeed hortaa ku xiranta umalayna aadaad marka maxaaleeda horta adoo ku cambaareynan oo beerka waayo cusub een niyo horta videogaas adoo kusoo toortara ku fiirsan videogaas waa iskaga fadhidi baxay 19 minit xitaa اسكور كم وين عمل هنا هذه ديسلايك دمتها اسمه اه 19 مينت يا بافي انا قصي مركو حواي
19 minutes si abafay noqotay tiid kale een hadii xoga codkeen yar hooseeyo waxaan ka raali gareynaa meel xoga dabeelan yar joognaa marka aan ka raali gareynaa een ahmedna waa aqyaarta ama asxaabta fasalka aan kulay ka mid yahay een waxa waaye horta videogaas waxa ugu cambaaray asxaabo horta kuwaad kuu cambaareen oo markii ugu horreysay channelkaada arkay oo hadana waxaan cambaareen laakiin videogaas waxa is leeyahay five shan video waa kasii micnaha maanta hadii qub ay bilaabato waxa waaye anagay kow naga taha kow naga taha jaamacadaan dhigtaa boosiyo noqone nolosha kale boosiyo noqone waxaas dhan marka waxa waaye videogaas waa waxa waaye waa soo arkay ninkana fila tidi kale akhyaaray flogiina iska sii wadanaynaa waa kaasa nala socda aan idin leeyahay. youtube aan noqotay maana youtube aan noqon marka aad youtube gay maana xaaladani waa kanaa xaalada salaamta niyoon aqyaarta waa adimjid kiina janal aragta fila hadda soo biiranay subscribe ma taasara ku qow ku qow ku qow aqyaare ninka waxa waa shaaka marka galabti ilaahay markiis gayo oo gaftiri ma aragta cabdiweli isii qaana cabdiweli isii socnaa mugta cabdiweli isii soo qoonaya wallaahi niyo jalalkii waa siican bixayaaba sirjin goro kusoo qabanaa laakiin in saaxad waxaa ka dhigtaa dabal ay ka dhigno ay kana ka baxa ay dhino kana oro kusoo qabanaa waa ku socdaa baalkee maxaa lahaa horta galabta waxaa ka leedahay janalka galabta asxaabtiida maxaa ka leedahay maxaa leedahay asalaamu alaykum subscribe la saaray subscribe la saaray like the video aan lagu qabto share ta loobin teeda kale asxaabay camera noo dameyna aqyaari marka hadda waxa waaye maqriba lagu sii dhow yahay xoogaa sawira iskaga tuutuurarna teeda kale galabta horta daxag maxaa ka leedahay waan ku yaacdaa umaleynaa oo diyaarsanaa fideyda shub wallaa anaga it ayaan shalo noo dhamaaday adigana arbacadii ku dhamaadna horniyo marka hadda sawiraha saaxib iska galgalayna waxaa la socda axmed mujido haddee erida isku argalano ya cadowd haa axmed taagay xaggaas u joogo aan ninka cadahay goldenka fitirio hadda shaaxan kasoo amni waxaan la u joogaanda maya markuu soo wacay isna soo galno eridu soo galno markuu soo galaa maadana aqyaaray waa sawir qaadistaan bilaabi rabnaa xagaa sawiraha iska qaadi rabnaa kadibna waa kaasa waa sarkeenaa sawiradaasaan gali rabnaa marka waa kaasa hadda waxaa waaye axmedaa laga yar qaadiga soo booqday hadda horta suasha lagu hormarsiinayo maxaa laga leedahay maxaa ku aragtay maxaa isbedela meesha ka dareemaysaa inkastay maanta noogu beegan tahay maalinta xorriyadda ka qaadana talyaaniga ingiriiska qayb ka mid isbuuca xorriyaddan lagu gudi jiro horta taas kusoo dhawo kadib meeshan booqashadeeda saa u aragtaa horta horta dhammaan waxaa waaye bulshooyada soomaaliyeed ama dad soomaalida waa u hambaliyeena tiidi kale galabta meeshan waxaa waaye raggaana u imaaday uu axmed ugu horeeyo xoogaa ani ahaan waxaa waaye meeshan mishina ku filinayay
mishinkaygiina hadduu gabagabo iska yahay haddaan ka sii dhaqaaqooya marka ninkaana islaaminooya mishinka anig saa u fahansana mishin u yasaacno macnaha mishinka dhinacyo badan oo yaro karaa marka dhinac ka mida waaye malagaaba inaad mar kalena soo booqatid maadaama meesha maray waa laga yaabaa laakiin miy waxa idinka rajaynaa sidaan si ka wanaagsan inaan iisu dhaweydiina meeshaan ninaa ka qaylo yaliira cadweli gurigaaga aadi baleena ku haya ninkaa horta galabta waxaa rabay inuu mishinka la fuliyo sifaan in la fuliyaa rabay laakiin mishinka haafna waa fuliyo haafna waxaa waaye qabyo ugu tegay meel qabyo ugu taganiyo halaa ku dhimo garma dhimistiri insha allah maalinta wa soo laabanaa aqyaare waa kaastaa flooga halkaasuu noogu egyahay waxaa waaye habeen aan gaarnay inaan meesha hadda ka dhammaaday noqonaydaa marka qeyr badan aan idin leeyahay waxaan idinka rajaynayaa inaad videogan ka heli doontaan oo aad like saari doontaan sidoo kale wax kaloo idin dhoma leh sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu